xukuumadda dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay taageersan tahay heshiiska ballaarinta ee degada Berbera iyo dhammaan iskaashiga u dhexeeya Somaliland, isla markaana waxa ay beenisay hadalkii ka soo yeeray xisbiga mucaaridka wadani. Ambaasador Berher Tasfay, qunsulka guud ee Itoobiya u fadhiya Somaliland, ayaa shaaca ka qaaday in aanu waxba ka jirin hadalka ka soo yeeray xisbiga wadani, kaasi oo shaki kaga muujiyey ka maqnaashiyaha Itoobiya ee xafladdii heshiiska ballaarinta dekedda magaalada Berbera ee ka qabsantay qasriga madaxtooyada Somaliland. Mudane Tasfay, oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in arrintaasi ay Itoobiya si buuxda u taageersan tahay go'aanka ay hore uga qaadatay heshiiskaasi, isla markaana ay qaybta ka ahayd aanay waxba iska bedelin. Hadalka qunsulka guud ee Itoobiya Mudane Berhay Tasfay ayaa mugdiga ka saaray hadal ka soo yeeray xisbiga wadani, kaasi oo ku sheegay in saamiga dekedda Berbera ee u dhexeeya Imaaraadka, Somaliland iyo Itoobiya ee heshiiska ballaarinta dekedda Berbera Itoobiya ay ka maqnayd. Halkaasina su'aal la iska weydiiyey masaamiga Itoobiya ayaa been ahaa oo bulshada qaarkood hadal haynteedu aad u badatay. Tallaabadanna waxay noqonaysaa mid wiiqaysa hadalkii ka soo yeeray xisbiga mucaaridka wadani.